ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maxamed xuseen roobla ayaa xafiiskiisa wax uu kula kulmay xubno matalaya midowga musharaxiinta oo kale ah madaxweyneyaashii hore sheekh shariif sheekh axmed xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynihii hore ee galmudug cabdikariin xuseen guleeda wasiirka koowaad ee xukuumadda oo xafiiskiisa xubnahan ka qaabilay ayaa waxa uu ka guddoomay liiska xubno ee cabasho ka qabaan oo ku jira guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleeda waxaana ra'iisul wasaaraha cabashada kadib uu ka guddoomay isagoo sheegay in arrintaas si dhaqsiyo leh uu wax kaga qabanayo afhayeenka xukuumadda soomaaliya maxamed ibraahim macalimu ayaa sheegay in wasiirka koowaad ee xukuumadda uu cabashada u gudbiyey guddiga uu magacaabo ee ka tala bixinta xubnaha cabashada laga keenay ee ku jira guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ra'iisul wasaare roble uu diyaar u yahay in dalka ay doorasho ka dhacdo taasina ay tahay waddada kaliya ee dalka guul lagu gaarsiin karo iyadoo la xalinayo dhammaan cabashada ay qabaan siyaasiyiinta waxa uu sheegay in xubnaha aan liiska ku soo bixin iyana ay ka siimad ahaan doonaan guddiga doorashada labadiisa heer markay guddiga warbixintooda keenaan kadib bismi illahi raxmaan raxiim ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble waxa uu galabta xafiiskiisa kula kulmay xubno ka socday midooda marshaxiinta soomaaliyeed oo ay horkacayeen madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud iyo musharax cabdikariin xuseen guuleed xubnahaas oo ay iska soo doorteen guddiga murashaxiinta ama midooda musharaxiinta soomaaliyeed ayaa waxa ay soo gudbiyeen liiska xubnaha cabashada ay ka qabaan ee labada qaybood ee kuwa hadday ahaan lahaayeen kuwa federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada liiskaasi ra'iisul wasaaruhu uu ka qaabilay xubnahaasi ka socday midooda musharaxiinta waxaana uu isla maantaba uu u gudbiyey xubnihii guddiga golaha wasiirada ee horay u xil saaray arrinta soo hobinta guddiyadaasi marka ra'iisul wasaaruhu sharaf bay u ahayd inuu xafiiskiisa ku qaabilo uu soo dhaweeyo madaxdii hore isla markaana si qalbi furnaana waxyaabaha cabashada ay ka qabaan si dalkan doorasho u aado ayuu maaragtay kulankaasi la xiriiray kadibna shaqadii haddii baydmo way sii socon doontaa ra'iisul wasaaruhuna wuxuu samayn doonaa in liiskaas markay usoo gudbiyaan xubnaha golaha wasiirada u xil saaray uu hubiyo isagana marka u dambeyntii uu kuwii lagu bedeli lahaa lasoo saaro dikreeto lagu soo saaro qofkii la hubiya ee aan maaragtay aan soo gelin ama eedeymaha loo soo jeeday aanay daw ahayna sidoo kale waa lagu celin doonaa oo guddiga ayuu xubin kasii ahaan doonaa marka arrintaasoo dhan waxaa hubinaya guddigaas uu ra'iisul wasaaruhu uu ku aaminay hawshaasi kadibna isaga ayaa xaqiijinta kama dambeysta ama go-aanka kama dambeysta qaadan doona aad iyo aad buuna runtii ugu faraxsanaa ra'iisul wasaaruhu inuu soo dhaweeyo madaxdii soomaaliya oo xafiiskiisa ay ugu yimaadaan runtii kulankan wuxuu ah kulan aad u qiimo badan ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa kordhiyay dadaalada ku aadan sidii dalka doorasho lagu wada qanacsan yahay ee ugu dhici lahayd taasoo muujinaysa sida wasiirka koowaad ee xukuumadda maxamed xuseen roble kulmo uu la yeelanayo dhammaan saamilayda siyaasadda yaxye maxamuud maxamed shabelle t v premier wallet waa applicaton cusub oo uu kuu keenay premier punk faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akownka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akownkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier